maanta waxaa halkan noo qabsoo bashir aad u weyn oo runtii shirkaas oo arrimaha bini'aadnimada shirkan waxaa la qabtaa runtii saddexda bilood mar la qabtaa inta badan waxaan ku qabannaa gobollada maamul goboleedyada runtii shirkan waxay ku soo qabsameen baydhabo waxay ku soo qabsameen kismaayo hadda oo magaalada muqdisho ku qabannay dabcan waxaan uga hadlaynay xaaladaha dalka ku soo kordho xaaladaha la filan karo runtii xaaladda aan runtii maanta aan uga hadalnay ugu weyneed waxay aheeday in la filan karo abaar oo runtii laga baqayo inay sanadka soo socda nagu soo aadano nagu timaado taasoo runtii aan ugu talagalnay inaan uga sii diyaar garowno in aysan intaysa abaartu imaan ilaahay naga haye dadkii wixii loo qaban karo loo qabto inayse dadku aan la sugin inay inta abaartu ku dhacdo ay soo barakacaan taas ayay aheeday qodob koowaad qodobka labaad waxay aheeday sidii hay-adaha internationalka iyo hay-adaha nationalka ah iyo dowladda soomaaliya ay uga wada shaqayn lahaayeen taasoo runtii ay mararka qaar caqabad ka timaado hay-adda sodma waxay runtii u xil saaran tahay inay isku hagaajiso shaqooyinkooda hay-adaha internationalka iyo hay-adaha nationalka ah taasoo runtii aan runtii maanta iyadana halkan uga hadlaynay waxaa kaloo runtii uga hadlaynay in la gaarsiiyo dadka wax allaale wixii loogu talagalay si ay u gaari lahaayeen oo haddii ay arrintaasi caqabad ka timaado sidii loo gaarsiin lahaa oo dadka u baahan loo gaarsiin lahaa looga shaqeeyo dabcan hay-aduhuna way soo bandhigeen annaguna waxaan bandhignay caqabadaha imaan karo oo ay tahay inaan ka wada shaqeyno dabcan waxaa ka soo qayb galay dowlado iyo waxaa ka soo qayb galay hay-ado internationala dabcan kulligoodna waxay ballan qaadeen inay si dhow ula shaqeyn doonaan dowladda soomaaliya oo xaaladda runtii lagu jiro oo runtii hadda la taagan yahay oo fatahaad leh oo abaar leh ay nagala qayb qaadan doonaan dabcan laakiin intaas marka laga tago waxaa loo baahan yahay ummadda soomaaliyeed inay isku duubnaato inaan annagu iskaalmayno inaan u diyaar garowno adduunyadu way isbeddeshay cimiladeeda inaan ka shaqaysano beerahayna inaan ka shaqaysano webiyadeyna inaan runtii amniga dowladda soomaaliya ay ka shaqaynaysaa lagu garab siiyo haddii kale dhibaataa laga bixi maayo aad iyo aad u mahadsan